بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا توانا أحسن خيارتنا ملك سوا جوكتان كسر دوا هذا برنامج كم ها عصب وهذا هنا كل هذا قبرتين برتنا قطبة حساب دنا يا الله بدين كسر قد بنا أرورتنا قطبة ذات كدا وندون تام برنامج كم ها عصب وحكم ذا شلتو لو حل بالشيء كلنا كمانشستر يونايتد استوك سبب تي كدم بيسب اللوجا هذا يولي بقف كي وكدا عي كورونا ee dirti loo baajiyay isagu Bruno Fernandes sabab ayuu noqon doonaa bagwa booskiisi hore in loo celiyo sanaya soo xulanaysa shaxda iyo waliba boos ka cusub ee bagba uu ka ciyaari karayo sidoo kale horyaalka La Liga Spain oo soo laabanaya ha koobkii Jarmalka xalay tole maxaa ka soo baxay waan ku hayaayo wala ciyaar caawana kulama baajiri doona waan ku soo gudbin doonaa sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gigis iyo waliba ninka Cristiano Ronaldo maxaa ka dhacayo waa la canaantay ninka la yiraahdo Cristiano jawaabti uu bixiyay ayaan sidoo kale ku hayaa waliba nadiga kubada cagta Everton oo xidigahooda ogolaaday mushaaradkooda inay jari doonaan kulankii Liverpool iyo Everton waxa la leeyahay goob cusub ayaa lagu ciyaari doonaayo garoonka Goodsenberg lagu ma ciyaari doono goobta cusub ee lagu ciyaarayo ayaan ku hayaa iyo waliba cida taladaasi lahayd warar kale ayaa markaasi ku daawan doontaan waan idin soo gudbin doonaa nadiga kubada cagta Spurs oo doonaysa jeeru wararkii suuqa Ronaldo ka tagi kara nadiga kubada cagta markaasi Juventus iyo waliba Pep Guardiola oo caawiye waawiye yeeshay inta ay ka badan barnaamijka maxaa cusub ayad ku daawan doontaan anigu Cabdiqaadir Qayskeed isoo saaray meel kasto aad joogtaan subax wanaagsan kulanti wanaagsan xiyaartena meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub sidoo la socoteen horyaalka wadankaas Ingiriiska waa la baasayaa isla markaana 17ka bisha Juun ayaa iyadu albaabada ay u xireen la baasi doona caalam kubada cagta oo idil way wada sugi lahayn cushaaqdoodu hadii reer Ingiriis ay noqon lahaayeen iyaguna way imanayaan cushaaqdoodu aad bay u dharayaan sidoo kale midka kale ee horyaalka wadankaas Spain isaguna si weyn baa loogu diyaar garoobayaa talyaaniguna waa ku soo xigaayo hadaba ciyaarta ugu adag Liverpool waxay la ciyaareysaa garoonka Goodsenbergna kula ciyaari lahayd kooxda kubada cagta Everton iyadoona kulamada ugu horeeya kamida kulamada dhici doona horyaalka wadankaas Ingiriiska kulamada qaar Liverpool ay ciyaareysaa waxaa la soo jeediyay iyadoo inaan lagu ciyaarin magaalada Liverpool xitaa markaas meelaha qaarkii garoonka Etihad Stadium xitaa garoonkiisa waxa ka waxa la yiraahdo City leedahay meel kale lagu ciyaaro laga bedelo waxaa la soo jeediyay garoomo dhaxdhaxaad iyagoo lagu ciyaaro hadaba booliisku waxay u arkayaan garoomada kooxda kubada cagta Liverpool ee ku yaala magaaladaasiba in aysan suuragal ahayn in ciyaarahaasi ka dhacaan sababo ku aadan taageerayaasha soo buux dhaafin karaya samarkana ba ay dhici karayso inay soo jabsadaan qaar kood waxa la yiri guriyaha u dhoweeyso korkooda ay magaalada soo fariisan kariyaan kuwa waxa la yiri garoonka ay xul ku iman kariyaan booliskuna markaas ayuu dumala siyaasi daraadeed garoomo kale hal lagayo The Athletic waxay tilmaamaysaa ciyaarta Liverpool iyo waliba Everton goobta lagu qaban doono waxa lagu leeyahay hadda ayaa la cadeeyay samarkana shabakadaas ayaa soo dusinaysa halka lagu qaban karayo garoonka kooxda kubada cagta ee Southampton ayaa noqon doonta ciyaarta kooxdaasi ee Liverpool iyo Everton marka saa ayaa leeyahay shabakada ayaa ku warramaysa wali Premier League war rasmi ah kama aysan soo saarin laakiin warka ayaa la soo dusinaya nadiga kubada cagta Everton warka laga qoray waxa leeyahay 100% mushaaradkoodu dib ayay u dhigayaan isla markaana 3 bilood ee soo aadan dib ayay u dhigi doonaa sabab ku aadan caabuqa corona saameyn adag ayay ku yeelatay dhamaan markaas nadiga Everton waxaad ka rabtaa kuwa weynaa xidigaba lacagaan jareynaa sidaas tilmaamay Barcelona doogeedeen oo Real Madrid waa ay sheegtay oo dhamaan xidigay kala marka nadiga Juventus oo dugtiino iyo nadiga kale marka waxa la tilmaamay marka nadiga kubada cagta Everton maamulkeedu waxay ogolaadeen marka iyagu in xidiguhu 100% laga jaro laakiin iyagu dib loo dhigay gadaal baa laga siin doonaayo 3 bilood ee soo aad lacagoodu waxay noqon doonaa kuwa kaamilaysan u heli doon sidoo kale Carlito isaguna wuxuu ku deeqay marka 300% isla markaana la tilmaamay caabuqa corona waqtigii uu bilowday uu sheegay 300% in mushaaradkiisa hoos u dhigayo hadaa nadiga kubada cagta Everton qaybteeda fulinta waxay sheegtay laacibinta ay ogolaadeen 100% mushaaradkoodu 3 bilood ee soo aadan dibina u dhigi doonaan bayaan ay soo saartay nadiga marka waxaa lagu yiri xidigaha waxaan kula heshiinay baa lagu yiri 3 bilood ee soo aadan in dib markaas iyadoo loo dhigo mushaaradkoodu 100% lama siinayo haddo seas baa lagu leeyahay horyaalka wadankaas Spain waa soo noqonaya waa soo caawa Bayern baa daawanaysa caawa Bayern baa daawanaysa habeen dambana La Liga daawanaysa wareerka ku daayo kubadii waa ku timid tartiibkaaga horyaalka wadanka Spain La Liga waxa lagu leeyahay tartanka wuxuu yahay sanad kamid aad u xiiso badan markana 2 dhibcood farqiga Barcelona kale waxay lahayd
kii gaajada wuxuu yiri anigu waxaan idin sheegay wiilhoryaalka anaga ku dhaw wasaa wuxuu diin baa leerinay wasaa ma maxaad sheegi rabtaa maya maya yiri war anagu meesi baa haysanaa ma ogidmiya yiri sidaas waxa yiri kii gaajadaana laakiin farqiga laba dhibcood ee kooxda kubada cagta Barcelona iyadu hadda ay ku haysaa waliba waxa uu yahay horyaalku mid aad u xiiso badan samarkana Champions League-ba hadda isaga ayaa isku bedeli doono aad iyo aad baan markaasi si weyn loo xiiseyn doona sababtoo ah ma jirto koox iyadoo la dhig kara hadda way qaadi kareysa sidoo kale waxa la isweydiinaya kooxaha afarta iyagu markaasi Champions League uu soo bixi doono Real iyo Barca waa loo ogyahay yaa markaasi soo saddexayn doono afarayn doono yaa leeyahay waliba naadiyo dhowr ayaa doonaya Champions League sanadkan ay arkay qaataan oo booska ay tagaan ha booska Champions League lagu soo baxayo naadiyo dhowr ayaa ku dagaalamay Getafe kale waxay taa mid iyaduna halgamay sidii u soo bixilay Sevilla kale iyo naadiyo kale ayaa jiro iyagu doonaya Champions League markay iyagu inay aadaan sidoo kale Atletico Madrid iyaduna waxay taa mid markaasi la isweydiinayo xilareedka dambe halkee bay iyadu ka ciyaari doontaa Europa League mise Champions League sidoo kale waxa lagu leeyahay Europa League iyaguna ayaa u soo bixi doona waxyaabo la isku weydiinayo Spanyol iyo waliba kuwa kale iyaguna waxa leeyahay xilareedka dambe xaalkoodu sidee buu ahaan doonaa hadaba Hazard muxuu isagu isbeddel u sameyn doonaa baa leeyahay sidoo kale Asensio isaguna dhaawac buu ahaa sidoo kale ninka Suarez leeyahay isaguna dhaawac ayuu kaga faa'iideystay caabuqa karoon waqtiga uu yimid dhamaa waxyaabahaas wuxuu yihiin markaasi waxyaabo laga aqrin doona natiijooyinka kulamada horyaalka waddanka Spain sidoo kale waxa la sii saadaaliyay kulamada ugu horeeya iyo sidee noqon doonaan hadaba saadaasha laga bixiyay waxa leeyahay Sevilla iyo Real Betis 26 waxay u codayeen jamaahiirta kamida markaasi in draw barbaro uu ku dhamaan doono sidoo kale Kobe Kantona waxay sheegeen markaasi nadiga kubadda cagta Sevilla guuleysanayso Betisna 26 baa u codaysay kulamada kale ee la saadaaliyay waxa kamida Levante iyo Liverpool kale laakiin kulanka muhiimka anaga aanu ka eegno wuxuu yahay kulanka Mallorca iyo Liverpool Barcelona oo markaa sabtida isaguna waa 13ka bisha ku aadano 13ka bisha ayuu ku aadan yahay kulanka waliba waxa lagu leeyahay Barcelona 75% ayaa sheegtay way adkaan doonta Mallorca 9 ayaa u codaysay sidoo kale barbarahana 16 bay ku aabaa u codaysay Atletico Madrid 42 baa u codaysay markaana waxa leeyahay Bilbao 26 ayaa u codaysay 27 barbarro bay sheegeen Madrid 79% dan waa badin doonta 14 barbaro 7 ay baar ayay markaas u saadaaliyeen marka wixii markaas saadaalinta laga sameeyay sanadkan la yiri waa suurtagal waxyaabaha ka dhici karayo la leeyahay saas iyo saaba ka dhici karayso marka waa ka saadaalintaasna waxay taamidan sahlan dooni baa la yiri hadaba Charlton waxaad ogeydeen kulan xiisa badan oo kooxda kubada cagta ee Manchester United ay ciyaari lahayd caabuqa koronan loo joojiyay laakiin lama shaacin sababtaasi sababta rasmiga ah ee loo joojiyaydu lama sheegin waxa la sheegay kulanka inuu baaqday isla markaana aysan ciyaari doonin kulan saaxiibtinimo oo Stoke iyo waliba kooxda kubada cagta Manchester United ay ciyaari lahayeen ayaa la baajiyay isla markaana Charlton oo waajib ayahay inuu dhaco garoonka kooxda kubada cagta ee Manchester United garaan xarunteeda Carrington ayay tagen kooxda kubada cagta Stoke kulan saaxiibtinimo yoha laakiin markii la bilaabay la ciyaarta daqiiqad kor ayaa la joojiyay iyaguna waa ka baxeen hadaba waxa la ogaaday sababta ka dambeysay United u joojisay hadaba United ayaa si weyn uga baqaysa baa leeyahay caabuqa corona in uu ka soo muuqdo qaar ka mid ah xidigaha sababtu waxa la leeyahay gudoomiyaha kooxda Stoke ha oo booqday Michael O'Neill ninka la yiraahdo natiijadii baarista caabuqa corona lagu sameeyay ninkan waxa la tilmaamayaa in laga helay virus jirkiisa uu xambaarsan yahay sidaas daraadeed aad bay ugu lulsayeen Solskjaer iyo wiilashiisu in ay markaas ka soo muuqdaan hadaba ninkan waa la dafayo waxa la leeyahay karantiil buu ku jiraa isagu markii laga helay yaa deema kuwan maxay ahaayeen baa leeyahay ciidamada gaar ka ma dafay baa leeyahay ninkii waa la dafay waxa la yiri wala karantiilaya Stoke marka bayaan bay soo saartay waxay sheegtay ninka leeyahay O'Neill isagu intijaabooyinkii lagu sameeyay laga helay oo positive uu noqday hadaba nadiga kubada cagta Stoke waxay shaacinaysaa baa leeyahay hadda in marka toddobaadada soo aadan uu ahaan doono mid karantiil ku jiri doona samarkana la socon doono waliba xubna kamida oo iyagu u dhawaaday waxa leeyahay dhamaantood wala karantiilaya xitaa laacibintu waxay noqon doonaan kuwa la karantiilayo intiiba u dhawaatay waxay noqon doontaa kuwa la karantiilayo baa leeyahay Ryan Giggs isagu xusuus buu isagu qaadanaya wuxuu leeyahay waqtiga isku dhacnay Cristiano Ronaldo laakiin jawaab cilin buu siiyay Cristiano daninka nin sahlan ma aha Cristiano waa taqaanaan Cristiano waa way waad ka xanaajinaysa isagu jawaab cilin baa lagu siinaya ninka Cristiano nin cajiib isagu oo yahay waxa dadan iska dhaha laakiin garoonka gudihiisu isagu fantastic buu ku yahay hadaba Ryan Giggs laacibkii kooxda kubada cagta Manchester United ayaa ka sheekeynaya waqti inuu weeraray Portugaleeska kooxda kubada cagta Manchester United markii uu la joogay sababtan waxay ahayd inuu cabi jiray cabitaanada gaaska ama gaasiyadka kuwa la yiraahdo Pepsi iyo kuwan kale dadka ay cayiliyaan kuwa marka miisaankiisu inuu kordhay iyo waxyaabo kale uu ka baqay wuxuu yiri maxay maxaad u cabaysaa maalmaha kamid ah ayuu arkay ninka Cristiano Ronaldo oo cabaya cabitaanka marka
هذا بعد بتاعنا ده نوع عاصية يكو كله يلا متك إيه درينك اللي يكو عن كله مركا خمري أنا هين لكن يقول لهم متك عبيتنا ده غازيات كام غازيات كله هذا هذا بنا ده يكو بدأ عقده مانشستر يونايتد نكو عيار يجري أي سوون وقع على ذي طلبة دقيقة اسمك سويري ما هي تها السبب تمر كاسي أدو عبي سعبيتان كان وقتي قرعة ده وحير مر والبا وحوها وقتي قرعة ده مد عبي يجري سمر كان سوين بقى وقع على ذي برانيه لكن ذا سنة ودن كبرت واحد المامي سيسقون ويجري مركا نديك كبدة عقدة يوفنتوس حد يجلس سؤالي وحكاية لي مركا سلوك جيس يقول حياة بكلة وحنو شيء بيجري إن الله قبل كرين سمر كان التم وحياة بيجري مد مركا لانك كلبة أوري حد نكن مركا دمبوح ويجري مالن تيحك تي وحنو شيء بيجري وحن إنه سنصمين وأجت تجيب ويجري مالن تيحك تي وحويجري عيارته المعياري لي هاتريك بودري مركا سبو يمد أنا واحد دونا عبا الوري جيجس أنا واحد دونا عبا شقوق ما يقوله ذا دي ومية نوكله وضده نيو نكير رونالدو أنا واحد دونا عبا يا بولا ياي نيمار هو يدي يوري بويل ككلاء صاحب كلاء علاقة كلاء ده هيسوي راموس ده بتدوه يسي زيادة يسوي بويل كم حلا شقي إنه يسوي كم يدي هاي قليها يسكتين سجا رجع معناها قليها يسكتين سجا أيالله شقي سجنه وربعين تنسى سوق هذا شيء نيمار يا اللي ياي سوين بومركا سوق عريسي مركا أوراد أودا حقوق السياسية استمر كان أوراد السياسية مالمي وجود بيلار كين سوين مركا يجوا جه الليين ويل كان LGBT أوراد اللي رادو رجع ما كوا يسكتين سجا يجوا هذا هو حالات المامية إن هو يدا راموس دوان يدو عدي أمبلاس كستمر كان بوليس كسوالي ويدين تنو حي كدن بيسي كدن مركي ويل كان لارك يساقو داوان استمر كان إزبتا لغيو حالة ديسو لغو دبيبه وليبا دور يتدوان قضب أيالا شاك يساقو إنو كجانا هذا هو نيمار أيا كعريسي نيباليرو ورداسي وليبا ويل كان تلابوين كان نيمار واد بوغ عرون يباليري ويل كا تياغو راموسا horta adduudu waa jirtaa in ma aragtay wax adiga aad shar ku ahaa ama waxaad ka baqaysid in wax wanaagsan ay ku noqdaan ninka la yiraahdo Bruno Fernandes imaanshiisu Pogba waxa ugu fiican inay soo saaran ayaa laga yaabaa saas baa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United waxa leeyahay tasanay tilmaamaysa in qaab ciyaareed cusub ay ku ciyaari kareyso ay gali kareyso kooxda inkastoo la filayay Paul Pogba soo laabashadiisu in iyadu ay si aad ka yeen doonto ninkan booskii uu doonayay ee markaas wariyanka gadaashiisa isagu inuu ka ciyaaro ay aad ka yeen doonto oo la ciyaarsiin doono McTominay ayaa lagu leh hadda hal kale ayuu la iimaanayaa Solskjaer isla markaana dadsan waxay leedahay dhigiya markuu goosha ugu jiro ninka la yiraahdo Lindelof iyo Maguire ayaa difaaca dhex ciyaari doona ninka kale waa Mbassaka iyo Oliver Shawna way iswajihi doonaan iyaguna oo garbaha ay kala ciyaari doonaan oo weerarka ay qaadi doonaan labadooda sidoo kale ninka McTominay ay ku bajoojay ciyaari doona waxa ka barbar ciyaaraya Bruno Fernandes iyo Matic marka weeriyanka gadaashiisana Paul Pogba ayaa la geynaya booska wuxuu ahaa booskii ugu fiicnaa ee markaas ninka la yiraahdo Paul ka soo ciyaaray waqtiga Juventus oo baniga ajiib ka sameeyay goolal iyo noqday wax walba uu sameeyay isaguna ahaa mar waliba mid kaag dhawaa afka hore ee gooshana taagna weeriyanada aad buu ugu dhawaa mar walba marka uu ka faa'iideysan jiray booskan uu ku jirjirayo marka waa ka nadii kubadda cagta Bayer Leverkusen ayaa ciyaartay semi-finalka koobka Jarmalka finalka ayayna iska hadriyeen baa la yahay waliba nadiga kubadda cagta ay markaas iyadoo Bayer Leverkusen semi-finalka uu weeyay ahaydo waxayna la ciyaareysay kooxda FC Saarbrücken kooxda la yiraahdo wali waxa la tilmaamaya Moussa Diaby in 19 daqiiqo gool u dhaliyay Lucas Alario ninka la yiraahdo isagoo gool u dhaliyay Alario ninka baa u dhaliyay Lucas Alario baa la yiraahdaa 19 daqiiqo iyo gool kale u dhaliyay waliba Karim Benzema ayaa isaguna saddexda markaas ciyaarta ka dhigay oo daxda bay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen waana ay garaaceen kooxdaasi sidaas bay iyaguna ku gudbeen baa la yahay marka nadii kubadda cagta Bayer Leverkusen way gudubtay wareega xiga ayayna markaas iyadoo iska hadalaysay koobka wadankaasi Jarmalka Bayer Munich iyo Eintracht Frankfurt ayaa lagu leeyahay 95 daqiiqo sheekadu ma sahlanaan doonto waxay yihiin kuwa aan markaas xitaa Porto way jirtaa Benfica ciyaari doonto horyaalka wadankaasi Portugiiska waa la ciyaari doona Portugal Premier League ayaa leedahay isaguna wuxuu yahay midan sahlanayno Premier Ingiriiska kasoo qaatay liigana halka buu kasoo qaatay laabka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ka yaaftas ayaa albaabada u furay isaguna ku biiro kooxaha amaliqooyinka waaweyn ee Chelsea ama Manchester United ninkan ayaa maalmihii ugu dambeeyay si weyn loo xiriirinaya labada naadi isla markaana naadiga Chelsea ayaa la sheegay inay ku horeeyso 70 milyan ayaa la sheegay naadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen ay ku doonayso xidigan isla markaana koox kasto doonayso iyadoo ay ku siin doonto hadaba naadiga kubadda cagta ee markaasii Blue Jersey ayaa la tilmaamaya inay doonayaan safkeeda inay keenaan xidigan waliba waxa la tilmaamaya xidigan
دورة إنصاف كده لوجو دل دهنا ورسوا بعشرات ولا وعشرين إن تشرجينيو يوري بكنتي لبضو بصورة قلة تهاي متكود اللو يبي أما با غيران ميد أن لوجو كان عيسف كنا كبحه أما با حتى نكنا يوفنتوس لصيو نكنا لبضو عمل قيدوني إن لصيو مركان هذه كبدا عقتها جلس السوق يقش كديمنا حديقة دورة يدنا وكنتو مركان هذه كبدا عقتها بلو جلسي كنتي أيه سوق أوديك دون تبال لي أي نكنا لي رادو كيف تست مركان أبوس كيسي كنا دون تمرجع طرفك jalsi wuliba waxa xidhi ku bajojay istaano saas bay ku kulsoon yiin baa leeyahay isagu wuxuu sheegay inuu doonayo in koob uu ku guuleysto wuxuu yiri anigu ayaga waxaan doonayaa Champions League aan ku guuleysto koobka dunida aan ku guuleysto Euro aan ku guuleysto wuxuu yiri anii meel weyn inaan tago naadiix diga joogan wax badan sameyn karta oo guulo qaadi karta ayaan doonaynaa oo guulo heli karta oo koob ku guuleysan karta ayaan doonaynaa buu leeyahay warbaahinta dalkaas England waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Spurs wali waxay doonaysaa xidiga Chelsea isagu ciyaaro Oliver Giroud ninkan kooxda dhowrba ku tartamay samarkan rabo safkooda inay geeyaan hadaba naadiga kubadda cagta Spurs waxa lagu leeyahay dadaal bay u sameyn doontaa xidigan samarkan waxay rabaan safkooda inay geeyaan hadaba naadiga kubadda wararka ka imanaya waddankaas England waxay sheegeen naadiga kubadda cagta Blues Chelsea xidiga uu ciyaaro Oliver Giroud isagu inuu qaban doono naadiga kubadda cagta Spurs wili way xiisaynaysaa xidigan Oliver Giroud waxayna doonaysaa naadiga Spurs in xidigan ay soo qaadato ninkan heshiiskiisu waa dhacay laakiin halsan heshiiska ugu dareeyo lama garan karo markaa ka hor inta uu soo dhamaanin in la iibin doono in kale Daily Express waxay tilmaamaysaa Tottenham wili way doonaysaa xidigan ay soo markaan rabto safka inay keento Jose Mourinho si weyn ayuu markaas xidigan uu la cajab gariyay baa leeyahay safkiisa markaan xulka diiqada ninka uu ciyaara waa suurtagal safka kooxda kubadda cagta Tottenham la geeyo waliba ninka markaas soo gudisa wuxuu arkaa xidiga Jadon Sancho in waddankaasi England wax badan ku sameyn karayo ninkan oo football London warkiisay daabacday wuxuu yiri Sancho waa laacib daayar mahuuba wax badan la weeri bundesliga baniga cajiib ku sameey laakiin naadiga waaweyn ayaa wali doonaya buu yiri waxa rumaysanaa Bayern Munich waa meel markaas aad ugu fiican horyaalka waddankaasi Jarmalka laakiin wuxuu yiri Leipzig Dortmund iyo kuwa kale ayaa jira buu yiri oo baniga cajiib sameyn kara sidoo kale wuxuu ka hadlay mustawaa xidigan iyo waliba kulmadda waaweyn ee koobka UEFA Champions League sidoo kale naadiga waaweyn ee Ingiriiska iyo waliba Jarmalka ayuu ka hadlayo marka wiilkan wuxuu yiri naadiga dhowrba doonaya samarkaan xidigan talaabadii soo aadan waxaan dhigi karnaa buu yiri naadiga waaweyn ayaa doonayo kuwaas iyo marka u soo daalinaya sidoo kale xidiga dhowra xulkiisa uu ku haystay uu ka hadlay Raheem Sterling Marcus Rashford iyo waliba xidiga kale oo markaasi Sancho uu ka barbar ciyaaro cajiib ah ayuu sidoo kale soo hadal qaaday Cristiano Ronaldo wuu isaga tagi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus sidaas waxa ku warramaysaa idaacadda Radio Rosanera isla markaana waxay leedahay gibiyaan banaadiga kubadda cagta Juventus waa ka tagi karaya Cristiano Ronaldo sidaas oo dhan jirka idaacaddaas ayaa ku warramaysaa waxaana tilmaamaysaa in suurtagal ay taxliireedka inaan aragno wadoon oo isaga tagi karaya laakiin lama garan karayo warka waa kaliya idaacadda uu ka soo baxay Liverpool waxay heshiis ugu dartay goolhaye markaasi 36 jira oo safkeeda ka tirsan isla markaana xilaraadka inta uu dhamaanayo uu la sii joogi doonaa baa leeyahay waliba goolhayahan waxaa la yiraahdaa nin markaasi Andy ayaa la yiraahdaa Lonergan Andy Lonergan ninka la yiraahdo heshiis markaasi gaaban buu saxiixay isla markaana uu ku sii daryay ilaa iyo heshiiskiisa uu ka dhamaanayo xilaraadka uu la sii joogi doonaa Pep Guardiola waxaa la yiraahdaa wuxuu helay caawiye isla markaana ninka irada Juan Manuel Lillo ninka ayuu kansanayaa samarkana Pep Guardiola tiimkiisa ama staffkiisa ayuu ku biirayaa wuxuu noqon doonaa marka tobar caawiye ninka ayaa caawin doona booski Arteta ayuu u gali doonaa ninka la yiraahdo Pep Guardiola wuxuu yeelanayaa tobar caawiyo waxa la yiraahdaa Juan Manuel Lillo gudaha barnaamijka maxaa cusub anaga intaan ku kulmi doona caawa Bayern Munich iyo Inter Frankfurt iyo ku dhaafin la socod salaamun min Allahi alaykum